Dadwaynaha kala duwan ee ku dhaqan xaafada Aden Saleban ee magaalada Burco ayaa si cad u beeniyay warar been abuur ah oo sheegay in laga baahiyay xaafadani. Waxaana sidoo kale dadwaynaha degan xaafada Aden Saleban ee magaalada Burco ay si cad u sheegeen in ay la shaqeyn doonaan maamulka cusub ee maamulka gobolka Togdheer uu soo magacaabay xaafada Aden Saleban. Dadwaynaha xaafada Aden Saleban oo arrimahaasi ka hadlaya hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan: halkan waxaan kaga hadlaynaa xaafada Aden Saleban ee idiidii. Xaafada Aden Saleban waa xaafad aad iyo aad u ballaaran. Aagga ay degan tahay waa xaafadda siida lambar wan, kilaha, warshadda iyo garoonka afkiisa, laamiga balaase ee ilaa xamar socda, wixii ka xagga waqooyiga ka soo xiga. Aagga intaa leeg bay taallaa. Waxay ka kooban tahay ilaa markaan qiyaas ahaan imaajingareeyo 10,000 oo qoys. Waxaan la shaqaynaynaa gudoomiyaha cusub, baan la shaqaynaynaa dhammaanta, iyo waanu taageersanahay. Saasaan isugu soo bannaanbaxnay. Waxaa ugu horreyn aan raalli gelinayaa dowladda, oo waxaan ka raalli gelinayaa saxaafaddii laga duubay xaafadda siida ee ahayd aflagaadada lahayd, ee maxaan ku dhahdaa dadka aflagaadada ku hadlayana aanay ahayn dad xaafadda quseeya. Laakiin waxaan u sheegaynaa dadkii maalintii dhaweeytay ha la soo qaaday dibadda laga keenay inaanay xaafadda ahayn. Mishinin wataa inuu soo qaaday oo intuu xaafadda keenay sawirkii xaafadda ku reebay, taana isagaa watay. Xaafadduna odayaal baanu nahay, go'aan bay gaadhay, guddoomiyay dooratay. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa oo ka hadlaynaa dadkii maalintii dhaweeytay saxaafadda qabtay inaanay xaafadda quseyninoo ahayn. Mishi kale ayaa laga watay dii may ahayn xaafadda. Xaafaddu waa taa maanta joogta. Guddoomiyaha annakaa markuu naga tegay codsanay in xaafadda guddoomiye loo sameeyo. 15 nin baanu isku raacnay oo maayarkaan u tegnay deegaanka iyo bara saabka. Annagaan nidhi ninkaa xilka loogu wareejiya meel walba imika waxaa marisaa inuu buroodba nin keenay. Mamuu keenin isagu, annagu xaafaddaabaa keennay. Sharcigeediina waanu haynaa, aanu ku codsanay, aan u geynay bara saabka iyo maayarka. Laba nin oo ilmaayar hadday iyagu isdoonayaan waa inaan xaafadda daana ku dhex milmin. Waxaan jirin in laan la sheeginna weeyaan dii. Waxa weeyaan dowladda waanu hambalyaynaynaa, dowladda cusub waanu hambalyaynaynaa. Waxa kale aanu hambalyaynaynaa guddoomiyaha naloo soo doortay, ee dowladdu noo soo dooratay, ee odayaasheedii noo soo dowladda noogu tagay. Waxa weeye haddaan idiin sheego xaafadda Aden Saleban waa warka aad maqlayseen maalintii oo halkaa laga lahaa. Waa la idiin sheegay guddoomiyaha kan waxa doortay reer Aden Saleban, odayaasha reer Aden Saleban baa doortay. Sidoo kale guddoomiyaha cusub ee xaafadda Aden Saleban ee magaalada Burco ayaa dhankiisa halkaasi ka ballan qaaday inuu sii wadi doono, isla markaasna sii aanba qaadi doono mashaariicdii horumarneed ee ka socday xaafaddaasi. Arrin halkan dorhaato dadko dareenkooda ku muujiyey, oo halkan dorhaato saxaafad laga duubay oo yacni aad ballaaran dusha loogaga tuuray maayirka gobolka maxamed cabdiraxmaan muraad. Dareenkaa dadkaygu maanta qabo, aniguna waan la qabaa, waa ka raalli gelinaynaa. Waxaanu leenahay guddoomiye isaga dullahow, waxaanu raalli ka nahay. Maaha waa eed kaaga timi xaafadda Aden Saleban. Aden Saleban waa kaa maanta dareenkiisa ka muujiyey, yacni waxa weeye wuu ka xun yahay, wuxuu meel ka taagan weeye, wax raalli laga yahayna maaha. Arrinkaa waxaa lagu bishiiciyey oo dadana gaara leh yacni ay marmarsiyo uga dhigteen mashruuc yar oo bisha cas ay xaafadda u soo daynaysay, oo dabeedna ku beegmay maayarkii oo baxay bisha casina ay nagu culaysisay, oo ay tii dad gaara baan mashruuca ugu talagalay. Kuwa jiingadahali kuma jiraan, kuwa daaraha ku jira kuma jiraan, waa dadkii soo barakacay oo iyada ay kormeer ku soo samaysay ayaa waxa ku soo beegay maayarkii oo tagay. Markaa maayarku muu xidhine wuu hakiyey. Reer kale odaygu haddii arrimaha qaar buu ina warbari la suga. Markaa waxa weeye arrinkan waxa weeye goobjoog ka noqdaa baan doonayaa. Maayarka xalay buu soo galay, saaka waanu ka wada hadalay, mashruucii bisha cas waa la soo daynayaa, goobjoog baanu ka noqonayaa. Halka arrintaa lagu cambaariyay wax ka jira inaanay jirin, halkan diga cadaynaya. Maayarku waa maayarkeennii. Waxa weeye waxaan idinkula dardaarmayaa, maayarka yaan laynagu dirin, wuxuun maayarka yaan laynoo gelin. Waxaanu geynayaa inaan ku odhan xaafaddu yacni waxa weeye halkan waxaan maanta uga ballan qaadayaa inaan cadaalad iyo daacad idinkula shaqayn doono. Idinkana waxaan idinka codsanayaa inay iska garab taagtaan. Wa Maxamed Ibraahim, British TV-ga Qaranka Soomaaliland, Burco.